madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaah Dani oo wareysi siinaya warbaahinta waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka 2020 iyo doorashadii dhawaan ka dhacday maamulka Jubbaland ee Buuqu ka dhashay waxa uu shaki gelinayaa suurtagalnimada in doorasho qof iyo cod ah la qabto sanadka soo socda sida uu markii horeba qorshuhu ahaa qorshuhu waxa uu ahaa in laga guuro nidaamka 4.5 ama 4.5ka welina la sugayay in arrintaasi ay qabsanto laba sano iyo bar kadib ma hayna calaamado muujinaya arrintaasi oo suurtagal ka dhigi karta ayuu yidhi madaxweyne Dani inkastoo aysan kala caddayn nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonta doorashada xigta oo qorshuhu ahaa in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo qaabka ay u dhici karto haddana guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya Xaliima Yare waxa ay marar badan ku celcelisay in Soomaaliya ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah madaxweyne Dani ayaa sheegay in arrinta doorashada aysan weli isaga imanin madaxda dalka balse hore looga heshiiyey madaxda federaalka meel ay weli uga hadlayso ma araga sida doorashada soo socota ay u dhacay waana arrin ay weli maamulada dalka ka jirta iyo madaxda dhexe aysan isaga imaanin oo nidaamkii 4.5ka laga guuro madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waxa uu sheegay intaasi aysan imika muuqanin wixii kale lagu bedeli doona ay tahay hawl uu hoggaanka siyaasadeed ee dalka howlaha hoggaanka siyaasadeed ee dalka madaxweyne Dani waxa uu kaloo ka hadlay warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya laga yaabo inay damacsan tahay muddo kororsi arrintaasi oo hore loogu eedeeyay dowladda balse ay beenisay inay jirto qorsho noocaasi ahi Cabdirashiid Maxamuud Maxamed wararka Star TV.